iyadoo dhawaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu xaalad degdeg ah ku soo rogay degmooyinka garada Gaceelaf Weyn iyo magaalada Ceyrgabo oo ka tirsan gobolka Sanaaga ayaa waxa maanta dadweynaha magaalada Ceyrgabo oo telefishinka caalamiga Star TV la hadlayay waxa ay si adag uga hadleen arintaasi iyagoona madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu ka laabto xaaladdaasi degdeg ah ee uu ku soo rogay gobolka Sanaaga iyagoona sheegay in gobolku muddooyinkii uu dambeeyay uu dib u dhac baahsan la kulmay geesta kalena waxa ay baarlamaanka Soomaaliland ugu baaqeen inaanay ansixin xaaladdaasi degdeg ah ee lagu soo rogay gobolka Sanaaga iyagoo ka hadlaya arrimaha kalena waxa hadaladoodii ka mid ahaa mudan madaxweyne waxaan ku leenahay gobolka Sanaag uma baahna handaraab imika la saaray hore uu handaraabnaa haddii xaaladdan ay tahay marshi low la soo rogayo muddo 3 sannadood gobolka Sanaag degmada Ceelaf Weyn waxa ka socday dagaal ehli qabiilaya way ku dhinteen dad ka badan 200 oo qof xilliga ayay u baahnayd in lagu soo rogo xukun military maanta way 2 nin oo quli ku dhinteen gobolka maxaa u dhow gobolka Sool ka tirsan ayaa degmada ayaa gobolka Sanaag lagu soo rogeyeen xukun military waxaanu qaadan karo maaha madaxweyne taasi waana si degdeg ah uga noqotaa gobolka Sanaag uma baahna xukun military haddii xukunka military ee gobolka Sanaag waa mid lagu la khaldamay raalina kama nihin mana aqbalayno mudan madaxweyne waxaanu ku leenahay si degdeg ah uga laabo go'aanka uu soo saaray Muuse Biixi waxaanu leenahay waa ka soo horjeednaa sababta oo ah dee Ceyrgabo maxay dhintay maxay geysatay maxay bandooda rabadaana waa soo gelaysaa maalintiina bando ilaah baa saaran habeenkiina bando aadane ma qaadi karto laakiin gar adag bay ku xitaa Ceyrgabo baan xaq u lahayn in la saaro bandooda degdegii ayaa la saaray gobolka Sanaag waxaan u aragnaa xaalad abuur in la sameynayo meel aan beel ka jirin oo beel laga abuurayaan u aragnaa dhulka u baahan baa wax kagama qabto waana dhici jireen oo dhulka waxa ka dhici jiray dagaal baa ka dhici jiray Ceelaf Weyn hadda ka hor waxa ku dhintay ilaa 6 nin weli lama soo saarin xaalad degdeg ah iyo ciidan wax ka qabta midna lama keenin maalmaha sarkaal oo laascaanood ku dhigtay xaalad abuur looga dhigay xaalad degdeg ah loogu soo horgeeyay gobolka Sanaag ama degmada Ceyrgabo cidda dhibta geysatay maxaan ku yidhaahdaa saraakiisha dishay waa loog yahay meeshay joogaan meesha lagu dilayna waa loog yahay dawladdu ha ka raadsato laakiin meel aan beel ka jirin iyay bilo ka abuurin bandowdan Muuse soo rogay xaq waxa maaha wax sharciyana maaha madaxdu waxay uga soo indhaqarsanayso ina kaahin Ceyrgabo ugu soo riixayo waa waxaanu yaabnay oo aan naga degayn arrintaana madaxdu haddii ay ka noqon weydo anigoo shacabka Ceyrgabo ka mid ah shacabka Ceyrgabo wuxuu u goosan doonaa dhul ay dawladdu hadhow ka sheekeyso annagu waaba yaabanne dhulkan abaaraha darxumada haysata xoolii ku madheen dhirtii qallashay dadka dhibaatada haysata ay yaabannahay wax bandowdan lagu soo rogay waa mucjis iyo cunaqabatayn iyo baabi'in arrintaas ninka ku dhawaaqay mise la yiraahdo dib uga noqdo gobolka Sanaag ceeb iyo colaad midna ma qaba nabadgelyo buu haystaa isagu colaadii uu ku abuurin xaaladda degdega dhulka u baahan ha geeyo intaasaan anigu leeyahay baamta la saaray madaxweynuhu saaray arrinta gobolku ma aqbalayo gobolku gobolku abaar baa haysa dadku horu u liitay dadku wax ma galabsan wax ma leen reer Ceyrgabo waxna ma dilin dawladdana waa dadka soo saaro diyaarku waa dawladda hadda Ceyrgabo isna casiinayso doonayso inay dib ugu soo noqon dawladdu annana taasaanu qaadan waxaan saleenahay intaan halkaa la gaarin waanan halkaa ku fogaan baamta la saaray halka Ceyrgabo ma aqbalayno TV-ga Star waa salaamaya haddaan ka hadlo xaaladda degdega gobolka lagu soo rogay waxaan u arkaa gef laga galay shacabweynaha gobolka Sanaag gef weyn oo laga galay mana gooyaan gobolka Sanaag haddii taas sii socoto baarlamaanka waxaanu leenahay golaha arintaas ka jooga diida marka haddii taas socotana gobolka Sanaag waa tashanayna maanta wax laga filayo horumar iyo waxqabad inaad qabatid goolada barigana markaanu nahay gaar ahaan Sanaag waxaanu nahay gobolada Soomaaliland dib u dhuc ku yimi dib u dhicana waxa noo keenay wax weeye dawladda Soomaaliland 28 sano Soomaaliland isnayd wax loo qabtay gobolka Sanaag oo horumar oo muuqda ma jiro waxaan anagu leenahay xukuumadda aad baan idii cambaareynaynaa maanta waxa aad nagu soo rogteen aad tiri 3 bilood ayaa bandow degdeg la saaraya xukun matriyada siyaad biraacinta ku haysan waayay awal bandow waad ka saartay gobolka waxaan uma qaban jirin haddii
ريدا هوسي لابتي وحاس وح معقولة ما من قاضن كره أول نبت قل يدا يدا ندام كي أنا قش كي أنا ينقي إلى هاي باك هاي سني إمي كنا كل شيء قلنا كعصينا وليبا إن بندوق أنا قاتل بندوق وانو كحن هاي أنكو حق ملهن معارض منهن إذا نظر عين إلهي باكيني مصبي حيو فرين تانو كوسو ديرينا وحوهي حقو مليهين بندوغا آدنا سارتي سدح بلود دادك كامو دان سار أنكو ممن الهدان نهي قبل كسناك وإن سيدك دقنا لو كقادا بندوغا سعاد دي بلون غوتين قد دي دون وينانا ينسحين انتا سانو كو عصرينا سلام يا ان تي في دا ستار ان هدان كهاد لحالد دقدقا حالد دقدقا سبب بيكوت مادا هل كاتنا كم موقت سبب gobolka sanaag lagu saaro xaalad degdeg ah arintaas si kale noogu muuqata waxaan u leenahay madaxweynaha dib ugu noqo arintaas anagu hadaan hay bulshada reer gobolka sanaag waxa jira dad shaqeysta waqtiyada aad ku soo rogtay banduga ma maciishadooda loo haya mise wax loo mise bandugaaga ku soconayaan ashuur keena iyo gobolkii waa xidhayna isma galaan talabada dib loogu noqdo waan leenahay insha Allah ta'ala 82 sanadood Soomaaliland jirtay xukun military timaynaan arag مناسبنا معها حلقي سينا لما تشوهو سيدا موقتا هوري دي قبولة دا يدق موين كاوي قد عشرين شلال نوع عنو كلا مارك هوري وحان تحسيدين ايا اسكرتي كو غيريوتي اوك اكتيدا وحان نكسو هرچيدنا او عمبارين اينا اي والاقو دق دقي باملينا arrinka isaga madaxweynaha ku degdegay hadaba baarlamaanka madaxweynaha aqligi saaragnay baarlamaanka baan eegaynaa in aqligooda waxaan leenahay baarlamaanku dad fiican weeye dad deew iska hubiya weeye waxaan leenahay iska hubiya waxa la saaraya xukun degdeg ah anagu de xukun degdeg ah ma rabo maana arag Soomaaliland ma rabo xukun degdeg ah demay gelin dhibaatooyin ka badan way dhici jireen waana la xalin jiray bulshada Soomaaliland waxaan la matalaa baarlamaanka codka baarlamaanka waxaan ku codsanaynaa in uu naga joojiyo xukunkan degdeg ah Cabdiraxmaan Axmed Al-Sattar TV Ergab